بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتوريالز اي عشر كي لواتن ايو لحاد اي سي بلاس بلاس كا عشر كان لواتن اي لحاد وحن كسو قادن اينا فنكشن اسكي ان هرو سو قادن اي ايو بوينتر كي ان سو اسكي ان سو قادن اي ان فنكشن اسكي مركا سو قادن اي ان وحياو بادون فنكشن اسكو سابسنا سو شرحنا لكن وحن كسو تقن اي ان وحن او سو تقن اي قيب لدهو call by reference اي call by value سوابتا او سو تقن اي نوحاي تاي ان اد مركو رفانتيد بوينتر pointer key markii aan qaadanay xashiradii ugu dambeeyay waxaan hadda markaa ku laabaneynaa function iski anagoo sharxi doona call by value waxa loo yaqaan call by reference marka function aad isaga fudud ayaan sameyn doonaa oo adiguna fahmaysan tusaale x iyo y ayaan qaadanayna datada ehna waxa leenahay user kana ka qaadanayna datada waxa leenahay tusaale ahaan oo kale enter waxa gelisa x and y values la program dawan aad isaga fudud qof kasta uu fahmi karo ehna semicolon ayaa leenahay cn waxaan qaadanayna x aan qaadanayna sidoo kale way aya qaadanayna hal inaan ku qaadanayna okay en waxaan sameeyayna marka function kaas marka waxaan oo sameeyaysa en call by reference call by value kala fahmayna dabcan en waxaan leenahay integer ayaan leenahay function ka waxaan u bixinayna tusaale ahaan oo kale en modify ayaan leenahay function ka magaciisa modify macna data inaan bedelno ayaan tusaale wax weyn ma ahan modify function gooni ah ama logic weyn ma sameyn doono that isbeddel uu sameeyay ama update oo ka ayuu noqonaysa en labada marka waxaan sheegnay marka integer kaas waa data type ka oo function ka modifying kaasna waa magaca function ka en dhaxdan wixii la gelinayo waxa la rabaa inay noqoto data type inay noqoto data type ki variable parameters ka ayaa gelinaysa inta waxaan qaadanaa marka a iyo b ayaan qaadanaa oo laba integer ah en madama x iyo y dan aan qiimahooda inta ku soo shubanay marka en x iyo y dan iyo muxuu aha aep dan marka waxa noqonaysa in aadaatadii inta loo soo gudbiyo en kuwan marka waxa u qaadanaa qaab ah pointer ahaan ayaa u qaadanaa maadaama aad pointer ki soo fahantay casharkii ugu dambeeyay en pointer ahaan ayaa u qaadanaa marka oo sababtoo ah waxa ay keedinayaan addresska aadaatada loo soo gudbinayo marka en maadaama pointer ka labadoodu pointer isla yihiin en muxuu aha en waxa ay soo gudbaya marka ama u soo gudbaya data oo wadata address u soo gudbaya ayaa meesha lagu keydin doonaa hadduu aleedmo address kaas marka waxaan leenahay en function key waa sameeyna definition keysa inta ayaan ka waayayna marka waxaan leenahay function ka waxaa la dhahaa modify ayaa la dhahaa function ka waxaan u gudbinaynaa marka en qiimaha waxaan gudbinaynaa address ka x ayaan gudbinaynaa dabcan la soo pointer kan a ayaa lagu keydin doonaa address ka x comma addresska waxaan gudbinaynaa y en waxaan lagu keenin doonaa pointer b ayaa lagu keenin doonaa maadaama mar walba address aad gudbinaysid pointer waxaan lagu keydiyaa qaabka hore aan soo barayna wuxuu ahaa tusaale modify hadii aad dhahdo kale qaabka hore aan soo baratay wuxuu ahaa x, y inaad gudbisid qaabkan ayaa soo baratay en muxuu ahaa casharadii aan ku soo qaadanay modify das function name ka waa dabcan ka soco laakiin call ka marka la sameeynaayo function call ka waxa soo baratay x iyo y datadooda caadi in loo gudbiyo en laakiin casharka waxaan ku qaadanaynaa addressyada si loo gudbiyo addressyadana waxa lagu store gareynaa en pointeradan ayaa lagu kala store gareynaa respectively si isugu xigaan en qaybtan marka saan hadii loo gudbiyo datada oo qaabkan datada u gudubto oo muxuu ahaa en waxaa la dhahaa call by value ayaa la dhahaa qaabkan datada u gudubto call by value ayaa la dhahaa call by value marka call by value gu waxa sameeyne en qiimaha x iyo y koobigooda ayaa waxa loo gudbinaa a iyo b markaas a iyo b na pointer inay noqdaan maahan oo muxuu ahaa markaas variables caadi ayay noqonayaan a iyo b markii aad call by value ka hadlaysid laakiin markii aad ka hadlaysid qaybtan addressyada waxaa la dhahaa call by reference ayaa la dhahaa call by reference ayaa la dhahaa dabcan reference waa muxuu ahaa kar socdi malahan call by reference ayaa la dhahaa en call by reference ga waxa sameeyneysa marka meeshii ay gudbi lahayd koobiga x iyo y datadooda waxay gudbinaysaa origin x tan iyo y dan addressyadooda ayaa la gudbinaa waxaan lagu store gareynaa a oo markaas pointer inay noqoto waa shardi b na waa inay noqotaa markaas pointer waa inay noqotaa waa hadda marka call by value marka waxaan sameynaynaa marka ina iska tirina call by reference kana isticmaalaynaa kana hataa call by reference iska tirino si aadan ugu sii wareerin okay marka maxaan gudbinay x iyo y addressyadooda ayaan gudbinay waxaan ku keydinay en a das oo muxuu aha pointer ah iyo b das oo pointer ah waxaan sameeynay tusaale
waxaan dhahnay a oo pointer ah datada ay hayso, maadaama aan address usoo gudbiyey pointerka, wuxuu directly u access garan karaa datada ku jirta addresskaas, ayuu access garan karaa. Oo muxuu noqonaa marka x datadeeda a-daas marka waxay noqonaysaa, tusaale ahaan oo kale hal ayaan ku dareynaa, waxaa leenahay n a plus equal to 1 oo ah in aan muxuu ahaa hal ku kordhino datada originalka ah. Pointer b na waxaa leenahay iidan hal ka dhin, tusaale waxaa leenahay plus ama minus waxaa leenahay equal 1. Sidaas daraaddeeda marka wax kaliya uma jeedno, ujeeddo kale kama lihin, plus plus na isticmaali kartaa, ujeeddo kale kama lihin, laakiin waxaan ka leenahay in aan isbeddel ku sameyno datada noola soo gudbiyey, aan aragno in datada originalka ay isbedelayso ama in aysan isbedelayn, muhiimadda waa taas, aan usoconno. Waxaan leenahay marka cout ayaan meeshaan muxuu ahaa ku qornaynaa, marka functionka dhexdiisa ayaa waxaan ku qornaynaa cout oo ah programka meeshaan ayaa laga dhex dhaadaawaca. Waxaan leenahay marka values in function, saa u fahantid values in functionka oo ku jira waxa ay noqonayaan marka pointerkan oo a ah, iyo waxaa leenahay kabacdi space ayaa leenahay si labada data u kala sekadaan, iyo pointerka b kabacdina waxaa leenahay end line. Okay, valueska marka waxaan daawacnay programka, waxaan daawacaynaa markii datada modify ama isbeddel lagu sameeyo functionkan valueska ku jiro oo pointeradan ah datada ay tilmaamayaan, oo dabcan waa original datada tilmaamayaan. Intan waxaan ku daawacaynaa cout kale ayaan daawacaynaa, waxaan leenahay original values ayaan leenahay, si aad u kala fahantid original values ayaan leenahay. Original valueska marka maxay kala noqonayaan xt iyo space aan leenahay, markaas si aan muxuu ahaa labada data u kala sikano waxaan leenahay iyo yd, inta marka space ayaan siinaynaa si x iyo y valueskooda ay u kala sikato. Original valueskana waa daabacaynaa, valueska functionkan ku jira waa daabacaynaa, isbeddelkan waa arki doonaa. Programka waxaan leenahay run. Okay, programkeena si successful ayuu ku run garaysmay. Waxaa la dhahaa x iyo value datadooda geli, tusaale waxaan gelinaynaa 10 iyo 20. Inta maxaan ku sheegtay x ta qiimaheeda waa in hal lagu daraa, b da qiimaheeda ama y da qiimaheeda waa in laga jaraa hal. 10-kan hal ku dar 11 ay noqonaysaa, 20 hal ka jar 19 ay noqonaysaa. Enter ayaa leenahay. Waxaa la dhahaa si u jadidba values in function oo ah values kan a iyo b ay tilmaamayaan waxa uu yahay 11, oo micnaheedu waxa uu yahay qiimihii 10-ka ayaa hal lagu kordhiyey, qiimihii 20-kan halaa laga jaray oo 19 ah. Waxaa kaloo xiisada leh waxay tahay original values ka fiiri, 11 iyo 19 asagana isbeddelaa ku dhacay. Original values ki x iyo y da isbeddel ayaa ku dhacay marka aad beddeshay qiimihii muxuu ahaa a iyo b da. Dabcan ujeedada ka dambeysa maxay tahay, waxaa la dhahaa nidaamkan call by reference ayaa la dhahaa. Marka hore waxaad soo gudbisay adreesi ayaad soo gudbisay, data ma soo gudbinin. Adreesyada aad soo gudbisay waxa ay ku keydsameen pointer, ay ku keydsameen oo a iyo b ah. Pointerkana mar walba wuxuu awood u leeyahay adreeskaas datada ku jirta inuu bedelo. Haddii datada pointerkan ku jirta la bedelo, micnaheedu maahan in pointerkan keliya ay ku eg tahay, ee wuxuu directly u access garaynayaa memorygaas adreeska uu ka haysto datada ku jirta. Marka original value-gu mar walba way isbedelaysaa. Nidaamkana waxaa la dhahaa call by reference ayaa la dhahaa. Call by value-gu waa kii hore aad soo qaadatay. Maxaad samaynaysay kii hore? Waxaan samaynaynaa keliya datada x iyo y da koobigooda ayaan gudbinaynaa. Tusaale ahaan, haddii aan ka bixino xta adreeska ayaan ka bixinaynaa, ydana waxaan ka bixinaynaa adreeska. Waxaan gudbinaynaa marka x iyo y datadooda, call by value ayaa la dhahaa nidaamkan. Waa koobiga datadan x iyo y ayaa la gudbinaa, original value maahan, koobi waa datada la gudbinaa. Waana in lagu keydiyaa marka, maadaama pointer address aan la soo gudbin, a iyo b waa in pointerka ka saarnaa oo data caadiya lasoo gudbiyey koobi ah. Koobigaas marka isbeddelka hadii lagu sameeyo, original value ma sameyn doonto, arki doonto. Hadda waxaan ka bixinaynaa pointerka, ayaan ka bixinaynaa qiimahan x iyo y muxuu ahaa datadooda oo rasmiga lama soo gudbinay, koobi ka mid ah la soo gudbiyey, a iyo b a local keydiyey. Haddii isbeddel la sameeyey, isbeddelka intuu ku egyaa marka original value ma gudbi doono. Aan aragna marka waxaan leenahay programka run, 10-kii iyo 20-kii ayaa gudbinaynaa, enter ayaa leenahay. Values in function oo kuwan ah
isbeddel ku dhacay 11.17kii 19.20kii. Laakiin fiiri original values waa sida aad u gelisay 10 iyo 20. Macnaheeda original values kii maxaa isbeddel ugu dhici waayay waxay tahay awalba maadan gudbin original value, maadan gudbin waxaa gudbisay copy original value gaas ah. Copy gaasna wax walba lagu sameeyo, muxuu ahaa update lagu sameeyo, original value ma sameynayo. Call my reference igi horena waxaad gudbinaysay adresyada x iyo y. Wax walba isbeddel lagu sameeyay marka adreskaas wixii ku jiro x iyo y value originalkana way sameynaysaa. Marka cashirkan 26 waxaa ku soo qaadanaynay nidaamka la yiraahdo call by value iyo call by reference, waxyaabaa u dhexeeya insha allah. Meesha ayaan ku sameynaa, wabillahi tawfiiq.